Galkayo Somalia magaaladadkeedu madax adag yihiin laakiin jidadkeedu ay qurux badan yihiin. Sida dadkeedu laga sheegayna aan ahay. Waxaan rabaa inaan idin soo tuso $10 magaalada Galkacay maxay ka goysaa la keenay marka. $10 waa $250 shilin Soomaali. Laakiin magaalada Galkacay wax lacagama laga isticmaalo. Sida kaliya wax lagu kala iibsado waa mobile money system. Marka maanta isoo raaca aniga iyo saaxiibaday ilaa arka $10 waxay inoo goyneyso. Ugu horeyn suuq markii aan galna waxaan shaax ka cabnay meel yaroo gabar shaax ku iibinaysa. Shaaxiga kasoo qaato kanaa kuta. Shaxani markaan cabnay waxaan gudaha u galnay suuqa anagoo raadinayna xog wareysi alaabaha suuqa lagu iibiyo iyo wixii naanfici kara. Magaalada Galkacay waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu khaalisan markii la dhaho khudaar ahaan. Markii ugu horreysay magaalada imaanay mooska waxaa layga siiyey $0.5. Hadda marka aan fiirino mooska qiimaha uu yahay suuqa caadiga شنو تمن سنتيمي على حبتك؟ مقالة قال كعينتي أن جوجي وح صور أحمان عمرين سوق وحنكو أركي صور صور تواسيدة وقالدة أوكالي ودما بدن أفريكا لقى استعماله وحنا لقى سمية galay la shiiday. Muhdu waa abadu waa saddex dareer. Soo tasan saddex. Yaa tan? Suuq meeqa ka goysaa islaada? $10 wax badan bay ka goysaa maanta marka loo eego. Inkastoo alaabta mar iska kacday, hadda waxaan leenahay $10 wax waa goysaa weli. $10 wax waa goysaa inta goynaysa islaarkeena. Habadu waxa ay $9,000 Soomaali magaalada Xamar. Galkacay laakiin filis bis aan kana qaadan saaxiib. Filis leeymaad. waxaan joogaa xalwa kismaayo aka KFC ee Galkacayo. Gudahan waxaan helay 4 shaax, 2 xabo moos, 1 macwiis, 1 koombo soda, 3 xabo liin macaan, 3 galaas orange juice ah iyo 1 xabo caafiya. Gal Mudug ilaa Puntland aan ku imaanay. Waxay isku wada noqdeen intaas 95 filis oo u dhiganta $9.95. Intaas ayaad ku heli kartaa $10 magaalada Galkacay dhexdeeda. Taxanahan markii ugu horreysay aan sameeyey waaye waxaan ugu talagalay inaan magaalo walbo oo aan tago aan ka sameeyo $10 magaaladaas waxa iga goyneyso. Haddii muuqaaladan soo gudbiya ku qanciyaan waxaan ka codsanayaa dalalkayga YouTube subscribe inaad ahdo kana mid noqoto asxaabteyda YouTube-ka. Mahadsanidiin.